waxaan jecelay inaan halkan ku xuso markii ugu horeysay ee TV-gina war ka baxo ciddii ka shaqaynaysay iyo ciddii soo daysay. Waxa ahayd 2005-tii markii uu TV-gu ka baxo warkii ugu horeeyey ee toosa amba live-a. Live-ga micnaheedu waxa weeyaan kamaradaas markay ku haynayso inay hawadana toos u gasho iyadoon meel kale sii marin. Horta waagaasi waxa ahayd markii ugu horeysay ee telefishinku uu war toosa uu sii daayo. Raggii markaa muddadaa joogay waxa ee warkaasi akhriyay waxaan jeclay inaan halkan ku xuso oo ugu horeeyey Xuseen Cabdillaahi Deeqsi iyo Maxamed Xuseen Cali oo iyagu labadii markaa wariya ee warkaa sheegaya. Waxaa ka maramaan u ahaa amba xagga farsamada u qaabilsanaa laba nin oo maanta iyaguna jooga halkan oo uu mid yahay Xasan Shukri oo ah madaxa kaydka ajladaha TV-ga iyo Sidiiq Ismaaciil oo iyaguna xagga farsamada ahaa.